يلا قيمتنا قيمت لبعض ووركي وربحني دين عبد المسيادة طبعا وفرنقين مانتا أدي إلهي إدمه فرنقين حقن يمركسي طبعا برامج كتابة شكمها لديكونا كسوق بقاطان ولا مهران لمبرك هلقن كسوق بقاطان دونتان halka sidii kan muqda waxaad ka hadli doontaan qodobkan Iran khatarta ka soo socota sidee ay kula tahay dagaal Iran iyo dawladaha qarbiga Mareykanka hoggaaminaya dawladda Mareykanka iyo dalalka carabiga dhexmara sidee uu kula ka kara inaga saameyn intelig ugu yeela kara arrimahan soo dhan waxaan rabaa runtii inaad ka soo qadashaan isla markaana la marka kor ku qoran ka soo dhiibtaan qaybtan oo qaybti labaad waa farqayn iyo qadadis hagaag hadaba dawada shaqada leh waxa isweydiin mudan in dabcan Iran marka ay strategyan marka ay daas ay dhinac walba ka xigto in khatarta ugu badan ay saas tahay waxyaalaha ugu yaabka badan waxa weeye Iran ka taalahan tirada beelka ah ay soo qoratay waxa ku qoran odheega kaga qoran in Iran ha Israa'il ha dhacdo Israa'il ha dhimato Mareykanka ha dhinto ayaa ku qoran waxaasuna waxay tarjumayaan markaas heer kulka iyo heer naciibka ay sahayntoodu halka ay marso kulka marka waxa isweydiinteen ugu muhiimsa waxa weeye dagaal ma dhici kara suurtagalnimada dagaal ku dhaco intee uu leegay in waligu kala qaybsan yahay arintaas oo waxa lagu kala qaybsanayaa horta waxa la aaminsan yahay in Mareykanku dagaal halkaas uu ku qaado oo asagu uu dagaal ku qaado uusan aad u jacaylaysanaynin oo uusan yaani dibcanaha uusan diyaar u ahayn wuxuuna ku sababeynayaa Mareykanku arintaas wuxuu ku sababeynayaa dagaal haduu Iran qarxo oo lagu qaado dagaalka ugu horeeya Iran lagu qaadi kara waxa weeye horta waa duqeyn in lagu bilaabo waayo dal hadeerto Mareykanku siinaya in uu kaga duulo oo toos ugu duulo oo cad ma jiro oo go'aanka ama siinaya yaani go'heerka bixinaya ma jiro laakiin Mareykanka waxa la yiraahdaa preemptive ko kale inuu dagaal noocaas oo kale inuu qaado kale waa maaragtay ii sheegay waa wax dhici kara laakiin taalafteeda marka waxay ku xirantahay ficilada Mareykanka sugayo hadaba marka la isbarbar dhigo istaraatiijiyadda madaxweynaha Mareykanka ee Oval Office-ka aqalka Mareykanka aqalka caadi Mareykanka taala asagu habka uu wax u doonayo madaxweynaha Mareykanka waxa weeye inuu eeraan cadaadiyo horta in cunuqabtayn la saaro horta in dalalka shishaalka ka qaata la mannuuco la yareeyo la koobo horta in kadibna cadaadis dhinaca militariga ama cabsigelin dhinaca militariga la saaro oo yaani gobolka isku weegaaro oo sida hadirta muuqata in la soo badiyo xambaarayaasha dhinaca maarta carrierska waxa la yiraahdo ama aircraft carriers waa halan qaada diyaaradka qaada turta ku xambaarta USS Abraham Lincoln iyo in hadalhayn kale ah in kuwa kale loo soo diri doono gobolka oo ayaguna maarta ii sheegay oo gobolka soo gaari doona oo badan maarta ama khariijka soo gaari doona in marka caga jawleen arintu way kaato laakiin arinta markaasi la shakiga ah ee dhici karta in dagaal si fudud ugu bilowdo ee shakil aanta ah waxay noqonaysaa hadii in yar khalada uu dhaco waayo gacankan hadirta la buux dhaafiyay ciidamadan diyaarad dooyahan hoolan ee leeyahay dowska la yiraahdo ee Iran ayaa aad wareega maraakiib badan Iran xagga badda iyo xagga taalaha ayay ka ladantay ciidan aan ka dhisantay xagga lugta xagga cirka laakiin way ka dabacsantay marka Iran waxay leedahay ciidamada ugu wanaagsan ee toobarka badda ee caalamka kuwa kamida marka waxa la aaminsan yahay haddii kala shaki yar waxaan la isku eriyadana gacankan iyo kharada markaad fiirso waxaan oranayaa waa biyo yar oo saarsaaran biyaha inta caalamiga ah way yartahay inta biyo caalamiga international water inta ahba way yartahay waxa ugu badan waa biyo waa biyo dalaleed ama dalayay wax lagu yaqaan qafka hooyo la wada karo biyo dalaleed oo dal iska leeyahay ayay tahay iyo gacanka strategic ay Hormuz asaguna iyo gacanka maabul madabna waxa u jooga xuseeynta inaguna maabul madab bay saaran hadayno Soomaalida nahay sidoo kale waxa jirta hadii dagaalku markaasi ama uu kala shaki dhaco dalalkan oo dagaal si fudud u bilowdo waxaa markaas la aaminsan yahay in goobaha markaas calaamadsan ee khatartooda leh waxa kamida salaahan saliga berbere oo kale saliga berbere oo Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta heshiis ku gaareen kala saaxadeen oo heshiis kala ay kala saaxadeen isku tagay Imaaraadka Carabtu waxay noqon doontaa kuwa dagaalka gala ama dalalka dagaalka gala ee duqeynta ka qayb qaata ama dagaalka dhinaca badda ka dhici doonaba ay ka qayb qaataan Iran waxa la shaki noqonaysaa oo markaasi hubanti noqonaysaa inay hubiyaal iyo hub culus iyo gantaalo ku garaacdo meel kasta oo strategy way waragto oo runtii ay dawladahaas leeyihiin inkastoo aysan hanti badan ka oolin hadirto ama
hub badan iyo alaab qalab badan uusan ka oolin walaa ay dekedde aan dirto ayagu ay maamulaan magaalada Berbere kooxdan ahaayaha dalkan isku tagay maradka carabta hadana mar walba inaga khasaarahaas saana weyno soo gaari kara hadeen arinti loo maleeyo inaynu anagu Soomaali ahaan aynu qayb ka nahay si kale weyno soo gaari kara oo iyadoon taasba aysan hayno Berbere bay uusan noqon bartamameed gaar aysan noqonin deenagu mataqadbeen ku naala badii caseed baynu ku saaranahay Djibouti ayaduna sidoo kale meesha ka dhaw yaani ciidanka Djibouti joogay Mareykanka asaguna dagaalka gali kara oo asaguna waji kale yeelan karta shinaha hadduu doono asaguna si kale arintu way qori kartaa shinaha asaguna meesha gali kara oo asaguna meesha jooga Ruushka asaguna laga shakisan yahay marka madaxdiina aad bay u joogan waliba shinahan ciidankana shinaha iyo ciidankan Mareykanka Djibouti jooga ayaguna khatartooda leeyihiin dhawaan ayagu way isku dhaceen ba si toos ah ayagu Djibouti wada jooga ayaa Mareykanka wuxuu sheegay in lagu lishaamay laser waxaan loo yaqaano yaani baalkan yare ee khuraaq turaha ayaa lagu liishaamay ciidankooda kadibna waxay sheegeen inay ku cawarmeen oo kadibna ay waxba arki waayeen iyagoo diyaarad duulinaya kadib markii hoosta markaas light laga qabtay ama torch oo kale wax ah laga qabtay iftiin laga qabtay marka yaani adduunka oo dhan yaani dagaal buu riman yahay adduunka marka dagaal buu si xoogan adduunka u riman yahay sida daraadeedna arintan ebaan waxay kala khatarta ugu weyn ay gelinaysa suuqii waxa burburaya oo si rasmi ah u xirmaya suuqii saliid waayo marinkan hormuz 20,000 oo markab ayaa mara maalintii baabul mandamna ayaga ku awood badnaanaya oo ciidankan tuxtiyinta ee gantaalahan iyo droneskan ay siiyeen wuxuu xilmi karaa asaguna khatartaas ku jira kanaalkan Suez ee isku haleenayaana asaguna waa goobaha ay carqaladu soo gaari doonto kadibna sixirka saliida iyo shidaalku aad iyo aad u cirkiis ku shareereeya runtiina wuxuu noqon karaa mid kasabta ama keento markaasi khatar nololeed oo aadanaha soo fasaarta mas'uuliyadaas marka Mareykanka aad buu ka baqayaa waayo dawladda Mareykanku ma rabto inay mas'uuliyadda isku badiso inay isku badiso yacni waayo da suuqa hadii uu kaco saliidu de Mareykanka dadka Mareykanka way dareemayaan dadka Mareykanka wax dana ugu jirta in dagaal halkaas ka dhaco aad uma jirto inkastoo shacabka Mareykanka ay aaminsan yihiin badankoodu in khatar ay ku tahay Iran jiritaanka Mareykanka haddana shacabka Mareykanku kuma talin in dagaal la qaado balse waxay aaminsan yihiin kulli goor ay noqoto ayaanay noqoto ay faraas gali doonaan Iran iyo Mareykanku dalalka carabeed marka ee jooga ayaguna qadeeda ku yaala marka inagu khatarteenno halkaas ay laagtahay ayaga khatartoodu intee bay laagtay ayaga khatartoodu waa 100% tusaal ahaan dalka isku taga imaaraadka carabta waxaa loo maleey doonaa inuu noqon doono dalalka marka oreysa xabadu ay leefto Israa'iil ayaa kamida goobaha uu bartamameed san doonto waayo waxay rabtaa Iran si dagaalka loo joojiyo hadii dagaal uu qarxo haddii dagaalka si loo joojiyo Iran waxay ku qasbanaan doontaa inay gantaalo aad ugu qaybso magaalooyinka caasimadaha Riyadh ay kamid tahay Tel Aviv ay kamid tahay Abu Dhabi ay kamid tahay Dubai ay kamid tahay magaalada la yiraahdo Doha hadii ay soo gasho oo tan ay u arkaan inkastoo laga yaabo ayagu inay ila xad adirto Doha diyaar uma aha inay bixiso wax ogolaanshaha Mareykanka oo ogolaanayo halka ka duulo laakiin mararka qaar kooda Doha waxa lama wadi karaa hadii la doono waayo Mareykanku waa nin xoogli wadiis marka waxa laga yaabaa inuu runtii waxa lana xoogli horta wax xanaaqa waxa laga yaabaa in ay 12 kure askari iyo xudeed u joogeenaysa amar baan ka qaadan marka kulli bartamameedkaas saliga military ee dowladka Doha ku yaala way bartamameed sad doonaan meelaha kale ay bartamameed sad doonaan waxa ka mid ah Golan Heights buurleyda la yiraahdo marka meel walbana waxa u jooga koox shiica baa u joogto balaaya baa u joogta kadibna mar hal mar ayaa waxa uu noqonayaa adduunka oo qeylinaya marka waxa lagu eeg nimanka reer Yurub la yiraahdo waa dadka ugu badan ee odoreska dhinaca odoreska caalamka ka horeeya waxyaalaha ugu badan ee reer Yurub eeraan naga daayada u haysa waxa kamida waxay og yihiin saameynta ay ku leedahay gobolka dal kulli hadirta ma jiro Mareykanka iyo ayaga ayaa isku dhigma marka la eego Mareykanku saameynta uu ku leeyahay gobolka bariga dhexe uun baa la oran karaa Mareykanka kale weeye marka waana taas tan dalalka carabeed ku qasbasa inay Mareykanka ku jiqeeyaan oo yiraahaan naga celin nimankan iskama celin karnay waa taas waayo dhinac walba ay ka fariisteen dadkii carabeed iyo dalalkii carabeed ee carabta asalka ahaa ayaa dad aysan isku afahayn oo faarisiin oo yaani shiica ah ay qabsadeen laajiga yaani sunniinta baa cadaadiyay waayo dadkii sunniinta waxaa laga dhigay dadan la noolaa karin dad caadifiina dad dadkii la nool ee shiica ah u arkay inay gaalay yihiin dad yaani ummadaha oo dhan waa wada nool yihiin kadibna fursadtaas ay eeran ka faa'iideysatay koox walba shiica ah oo meel gobolka joogtayna way bacramisay bayna gacanta u gelis gantaale gacanta u gelis dadba u toobartay khubaraysiisa hadda iska da meel kale Pakistan iyo Afghanistan ayaaba ugu daran meelaha ay hadirto saliyada ugu waaweyn ka furato ay kamid tahay ee toobarka ah ee kumanaanka kun ee ku toobartay waxa soo dagaal yahayna meel walba waxba ka soo ridayaan adduunku marka wuxuu galayaa khalkhal xoogan Iran marka cunaqabtayntaas
adaadka faraha badan ee qabtaynta faraha badan ee Mareykanka ku hayo ayaa Carab ka qabtay, laakiin Carab iyo Israa'iil ba maray qabsalahayd. Yaani hadaan Iran 4 ka sano la hor taagnaa lahayn, yaani istaraatiijiyada iyo aqliga ay isticmaalaan ee dad wadista, waxa la yiraahdo dad wadista cid ku gaadha Iran ma jirto. Dadka haddu qofku ba shiica sheegtaba bilaayo u soo sheegtayba iyo cid u soo sheegtayba halkaas ay ugu imaanayaan qalab ay ugu keenayaan iyo hub iyo waxay ugu keenayaan iyo ciidada tabarna way siinayaan military qofkii oo khubra ah oo hubkiisa isagu magaaladiisa ku sameysanayo ba la arkaya oo dagaal ku jiray marka kaduna ku qasbay dawladdi meesha ka jirtay maamulka meesha ka jiray in codkiisa halka u dhigo ama ay qayb ka noqdo hadii kale uu gaar u go'an bayba noqonayaan awood badan oo halka ka jiray leeno marka waxay ka faa'iideysanayaan xukunkan adag ee dabcan ee dalalkani ka jiray era lafteeda xukunka xataa sida loo isticmaalo xukunki era waa la kala qaado salaan siyaasadii iyo arintii diinta way kala saare arintii diinta waxay ka dhigeen wadaadada ayay waxay ka dhigeen in talada ugu dambeeya lahaadaan shuura oo kale inay ka dhigaan oo yaani wadaadkan ay tolay Cali Khamenei waxay ka dhigeen markaasi in uu runtii noqdo ninka talada ugu dambeeya doorasho waraabe u taagana way sameeyeen which is good marka la eego oo waayo waxay yareeyeen dadkii ugu kici lahaa dadkii wali waxay dareemayaan inay cid u codeeyaan oo cid u doorteen waa qayb misqax waa psychological waa wax yaani qayb kamid si ay wax u maamuleen bay kamid tahay oo muujinaysa waxa dadalkan boqortooyinka carabeed ay garay waayeen Saudi Arabia uu garay waayay inay sameeyay abla madaxweyne caalamka la hadla oo dadoon suud xidha oo dabcan dadku u codeeyaan oo dadku ay ku nafisaan yaani يكون نفسان. مركان نينكنا هادرتو مالو ولا دورشة كنعادة أفرتي سنة بدورشة كنعادة إيران. مدحوين عصبة على صدورتها. بارلمان باتشرة. قلوا ويسيرها لما جعابة. مدحوين هانا ما جعابة. حوجا إتالنا ولا سي. مدحوين إنه قلوا ياشي ويسيرها ما جعابة. إنه طبعا ما ضحها ما جعابة. ciidanka kaliya ciidanka xataa military ah uu soo jeediya laakin go'aanka ugu dambeeya ninka taliya ciidanka qaybta al-Quds la yiraahdo ayaa wadaadka hoos tagta wadaadadu marka waxaan dhinimankan wadaadada ee shiicada ahi waa niman balaaya ah runtii say wax u wadaana runtii waxa ay tahay ayagu xitaa ila had waxa la oran kara ways for friend laakin walaga hoos qaadi waayay oo khatartooda loogi oo reerkan reer yurub ay ka hoos qaadi waayeen oo mareykan ku hoos qaadi waayay oo yacni walaga neefi waayay laakin ilaahay ayagu waxay muujiyeen in ay bal wax qafartan ka jirta bariga dhexe ee dunida islaamka kale inay bedelaan tusaale ahaan kale waxyaalaha kale yaab kale waxa weeye Iran wadanka Iran la yiraahdo waxbarashada dalka Iran manhajka waxbarashada ee Iran waxaan rabaa Soomaalida inaynu baaritaan sameyno baxti inay Soomaalidu dad baxtiina noqdaan aysan noqon dad ururo u xiran waxa ku jira waxyaalaha taariikhda ugu badan ee naciibka ah ee la dhigo iyo cadawga koobaad iyo labaad ee waxbarashada lagu dhigo iskuulada sare iyo jaamacadaha waa Israa'iil iyo Mareykanka ma jirto wadan carabeed oo Islaam ah oo ay ku dhigaan inuu yahay wadan yaani cadawga ay ku dhigaan ma jirto hadii yaani la fiiriyo qaabkaas ay wax u wadaan waa tan marka ka cadeysinaysa Mareykanka marow haddii ma noqoto waxa jirtay dood ka dhacaysay aqalka Congresska Mareykanka aqalka Senate-ka Mareykanka yaani waxa hadlayay ninka la yiraahdo Lindsey Graham waa mid ka mid ah senatorada ugu magacaweyn dalkaasi wuxuu yiri sidee baan ola hadalla oo wada hadal ugu furnaa dawlad buu yiri halku dhageedu ba yahay Mareykan hadhinto Israa'iil hadhimato sabayn wada hadal olo furnaa buu yiri intaynu nool lahay sabayn wada hadal olo furnaa buu yiri niman yaani mabaadiidooda ay ku taagan yihiin waxa la yiri dalka Soomaaliya militarygoodi aan baa waxaalay waxa lagu toobari jiray leey cadawgooda kooda Ethiopia baa leey toobarkooda kooda la sii jiray saas oo habale marka nin yaani toobarkiisa ba saas yahay seebeen oo la hadli karnaaba oo dadkiiba ay kuba lagu bashubay oo dadkiiba kuba shubay yihiin yaani waa halka Soomaalidu hadirto maanta qof kasto Soomaaliye naciibka ku jira wuxuu ugu jiraa qof kale oo Soomaali qof Soomaaliya oo aan cadawgiisa koobaad qof Soomaaliye jirin arkimis ama maamul Soomaaliya aan cadawgooda koobaad iyo kooda labaad oo Soomaali arkimis yaani goorta lagu shubay waa garal runtii sida loogu shubayra waa garan sida looga saarayna ilaahay baa garanaya yaani waliba waxa waaye waa dadka yaani misqaxdooda la dhaqay waxa ugu daran marka lagu yiraahdo qofka dadka ku xigay ayaa cadaw ku ah yaani waa marka aysan aqoon shaqeynaynin waa marka aysan ala ka cabsi shaqeynaynin waa marka uusan mustaqbal shaqeynaynin waa marka uusan jirin milestone strategic ah oo aanu leenahay oo aanu doonayno inaan ummad inaan ku noqono beena doonayno xasid iyo isku fiirsasho iyo isqabqabsasho iyo saysasho iyo adna dhaqaaqimis iyo car iyo car oon baynu ku jirnaa ugu dambeyntii dagaal kasta iyo wax kasta arintaas ku dambeysaba odoriska arintan dalkan Iran iyo dalkaasi Mareykanku xaaladoodu
waxa hubaal ah inay meel aad iyo aad khatar u ahay marso waxana hubaal ah yaani digniinaha ay soo saarayaan maxadka strategiga ee ugu dambeeyay ee Mareykanka ee leedahay USS waxa uu soo saaray dhawaan yaani in ay Iran ay plaarisay hatta qalabka ay geeniso goobaha strategic ah ee Yaban ay ka mid tahay ee Lubnaan ka mid tahay si ay ugu diyaar garowdo dagaal daba dheeraada Iran dhankeeda waa tooxsa Mareykanku waxa uu doonayaa marka isagu in uu Iran meesha ugu yaraan ka saaro wadaadadan ujeedka ugu weyn uu doonayaa waxa weeye wuxuu arkaa in jiritaan kasta oo ay leedahay ama jiritaan kasta oo Israa'il halkaas ka jirta ama khatar kasta oo Israa'il ugu weyn maanta ay leedahay inay tahay Iran in waayo wax khatarta ugu weyn waxay ka imaanaysaa Hizbullah iyo Hamas. Hizbullah iyo Hamasna Iran ayay xulufa dhow leeyihiin. Inta labadaas ay fadhiyaan gaar ahaan Hizbullah inkastoo Hamas ay dirtay laga adkaaday oo inkastoo de qas laga saari kari waayay hadana de waa niman uun go'doon sanad xabsi lagu hayo. Niman xabsi lagu hayo way goorta ka faka doonaan oo goorta Ilaahay nasri soo dejiyo. Laakiin waxa khatarta ugu badan ee hadeerto ay ka baqayaan waa Hizbullah. Hizbullah oo Israel boqol jeer ay Israel ee Israel ay isku dhaceen. Marka waxaan ahay Hizbullah isha ay ku nooshahay ay tahay Iran. Iran marka ila meesha laga saarana Hizbullah meesha laga saari karo. Kolka arinta qadiyadan aad iyo aad bay u adag tahay ee runtina weli eega doona meesha ku dambeysa wada shaqeymaha leh mar walba wararka hor fadhiya walaal dhinaca diblomaasiyadda idiguna ka soo qayb qaata sida aad aragtaan arintan Iran iyo dabcan sida aad aragtaan sidoo kale waxa jirta arah dhinaca markaas Facebook-ga oo in soo gudbi doona iyagana bari insha Allah amaanal.